kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo naga daawanaysaan ku soo dhawaada warka telefishinka somsad oo idinkaga imanaya xaruntiisa muqdisho qodobada warkaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ciidamada dowladda federaalka soomaaliya maanta howlgallo ka sameeyey waddooyinka muqdisho kuwaasoo bacaha beensalka looga fiiqayey gawaarida isticmaalaysa waddooyinka muqdisho madaxda ugu sarreysa dowladda federaalkana maanta kulan ay isugu yimaadeen muqdisho waxay uga hadleen arrimo dhowra maadaama dowladdu ay jirsatay maanta 2 sannadood odayaali waxgarad ku sugan caabud waaqna waxay ku guuleysteen xalinta xiisad u dhexaysa 2 beelood oo walaalo halkaa ku dagaalamaya 24 saac ee laga soo gudbay maamulka degmada kaxda ee gobolka banaadirna waxa uu sheegay in weli ay jirto caqabad ay ku hayaan ciidamo dowladda federaalka ka tirsan oo ay sheegeen inay dhulboob halkaa ku hayaan dadka deegaanka qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkaayaga ha yeeshee qadar yaroo adeega bulshada warkii oo dhan ciidamada dowladda federaalka soomaaliya ayaa maanta waxay howlgallo ka sameeyeen waddooyinka muqdisho iyagoo baaritaano ku sameynaya gawaarida iyo dadka isticmaalaya waddooyinka ujeeddada ugu weyn ee howlgalka ciidamada ay u sameynayeen ayaa lagu sheegay inay ahayd kadib markii ay soo bateen gawaarida bacaha madow ee beensolka loo yaqaano xiran ee magaalada dhex wareegaya saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka soomaaliya ayaa saxaafadda u sheegay in hawshan ay ahayd mid mar horeba socotay laakiin muhiimaddu ay ahayd in laga hortago qaraxyo ay sheegeen inay suurtagal tahay in xarakada al-shabaab ay ku qaadaan xarumaha dowladda federaalka soomaaliya ee magaalada muqdisho waxaana saraakiisha qaar ka mid ah ay sheegeen in ay ku guuleysteen in bacihii laga fiiqo inta badan gawaarida isticmaalaysay waddooyinka muqdisho taasoo keentay in ugu dambeyntii ciidamadu ay ku guuleysaan xakamaynta bacaha madow gawaarida ay ku xiran yihiin maadaama saraakiishu sida ay sheegeen ay suuragal tahay dad falal amni dara maleegaya inay ku dhex dhuuntaan gawaarida dhexdooda madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka soomaaliya ayaa kulan ka yeeshay xaaladda amniga ee dalka iyadoo sidoo kalena 24 saac ee laga soo gudbay magaalada muqdisho ay ka dhacayeen howlgallo ciidamada dowladdu ay sameynayaan dowladda federaalka soomaaliya ayaa maanta 2 sano jirsatay taasi waxay ka dhigan tahay in dib tixraac lagu sameeyo 6 tiir ee hore uu ka dhawaajiyey madaxweyne xasan sheekh maxamuud markii talada waddanka uu la wareegayey September 10, 2012 doorasho ka dhacday dalka soomaaliya oo uu xilkii kala wareegay madaxweynihii dowladda kumeelgaarka ahayd ee soomaaliya shariif sheekh axmed madaxda ugu sarreysa dowladda gaar ahaan madaxweynaha iyo wasaaraha iyo weliba xubno ka tirsan laamaha amniga ayaa kulan 24 saac ee laga soo gudbay ku yeeshay muqdisho ujeeddadu waxay ahayd ka hadlidda arrimo dhowra oo ay ugu weyn tahay xaaladda dalka muddo 2 sannadood kadib maadaama dowladdu ay u dabaaldegaysay maanta sanad guuradeedii 2aad ee ka soo wareegatay markii xilka ay la wareegeen waxaa sidoo kale warar hoose oo ka madax bannaan saxaafaddu ay sheegayaan in laga hadlayo arrinkii ku saabsanaa xilka qaadistii dhowaan wasiiradu ay ku sameeyeen agaasimihii hay-adda sirdoonka dowladda federaalka soomaaliya cabdullaahi xasan baloolshe kaasoo lagu eedeeyey inuu ka gaabiyey waxqabad taana ay keentay ugu dambeyntii in xilka laga xayuubiyo odayaali waxgarad ku sugan magaalada caabud waqooyi ee waqooyiga galgaduud iyaguna waxay ku guuleysteen in wadaxaajood la dhex dhigo beelo walaalo oo muddooyinka ku dagaalamayay deegaano iyo tuulooyin hoos yimaada caabud waq odayaashan ayaa qaarkood waxay sheegeen in isku soo dhaweynta 2 beelood ee ku dagaalamaya halkaasi ay suurtagal ka dhigtay kadib markii waanwaan ay bilaabeen 8:48 laga soo gudbay ilaa iyo xalay caabud waq tuulooyin ka tirsan waxaa laga maqlayay rasaas taasoo dadkii ka agdhowa goobta ay ku micnayeen inay ahayd dagaalkii horey u dhexmaray beelo halkaa ku dagaalamaya oo doodaaga odayaasha qaarkood oo warbaahinta la hadlayna waxay sheegeen in muhiimaddu ay tahay sidii dhinacyada la isku soo horfariisin lahaa si wada xaajood rasmi looga gaaro arrinta lagu muransan yahay ku aadan dhul iyo weliba ceel biyoodyo odayaasha qaarkood ayaa sheegay in 2 dhinac odayaashooda ay raadinayaan xal ku aadan sidii laysku soo horfariisin lahaa 2 dhinac maadaama weli maleeshiyadii dagaalantay ay ishor fadhiso maamulka degmada kaxda gobolka banaadirna waxa uu sheegay inay jirto weli dhibaatada ay ku hayaan ciidamo dowladda federaalka ka tirsan oo dhulboob ku haya dadka deegaankaasi ku nool guddoomiyaha degmadaasi waxa uu sheegay in arrintan ay u gudbiyeen maamulka gobolka banaadir si ugu dambeyn wax looga qabto iyadoo sidoo kalena aanay jirin wax jawaab cad oo maamulka gobolka ka soo yeertay oo ah in wax laga qabanayo arrinkaasi waxaa sidoo kale taa barbar socday in odayaalii waxgarad deegaanka ku nool ay iyaguna had iyo goor saxaafadda ka hadlayaan iyagoo cambaaraynaya isla markaana ku tilmaamay arrin boob ah
ciidamada dowladda federaalka. Odayaasha qaarkood waxay sheegeen in arrinta ay ka dambeeyeen rag siyaasiina oo laakiin weli aanay magac dhabin. Waxaa sidoo kale jirtay in maamulka degmadaasi uu sheegay inaan loo dulqaadan doonin cid dambe oo dhibaato ku haysa mujtamaca degmadaasi ku nool. Waad ku mahadsantihiin daawashadii, warkiina waa naga intaa.